maalmihii ugu dambeeyey baraha ay isticmaalahan malaayiin qof waxaa la isla dhex marayay marka la sheegay in uu ku soo xirtay dekedda magaalada Kismaayo lana doonayo in lagu qaado dhuxul iyo waxyaabo la mid ah. Maamulka dekedda magaalada kumeelgaarka u ah dowlad goboleedka Jubbaland ee Kismaayo oo la hadlay warbaahinta ayaa beeniyey in arrinkaasi waxa uuna sheegay in ay waxba kama jiraan yihiin arrintaasi oo ah in markabka uu qaadayo dhuxul. أحمد حاج آدم مريه دكاد مجالدة أيات المامي إن مركب كان كيني شميتو إسقى أوفار أهنا كتجا يتجدد مجالدة كسمايو مركب كان نو كان شميتو شميتا مدو تدوبري وشجع لا قياسان هو ده قياسان هو ده بقول أوفار تاني سقال يا شبقون أوكم آه وحاجة عقود ذكرين هو نو يمد إيران هو كم يشيران مركب كم ما أنتو نماذي ساعات ده عندك رتانا استنتج جودة مساعدة الله الرجال marka wax ilaa uu inta ka jira ma jira galabtana insha Allah waxaan jecelahay inuu magaranaysa haddii biyuhu yimaadaan badda badda biyaha hoose biyaha haddii badda yimaadaan inuu baxaan rajaynayna insha Allah wax la sameeyo wax ilaa inta la saaray dhuxul lama jirto laakiin waxa muhiima binaadamku si soo qor uma fiirsan inuu sheego ma feeno wax ilaa inta dhuxul oo meeshan hadda markaba ka qaadayo ama ka qaadi doona inta aanu hadda ma jira anagu sidanaba waxaan keenaa shamiito marka uu faaruqona uu naga baxay shamiito keenay haddana asaga faaruq naga noqonaya waxyaaba ay sheegayaan dekedda kama dhoofto kama dhoofin inta Jubbaland ay gacanta ku haysay wixii ka horeysa anagu ma garan karno kulley anagu waxaan ka sheekeyn karnaa xilligii anagu aan Jubbaland ay gacanta ku dhigtay jubbooyinka waxaa soo celinaya anagu waxaan oran karaa horta waxa mucaaradkana way soo celin karaan oo horumarka kasoo horjeeda asan oran karaa waxyaabahaas unbaa mooye adigu ma kula tahay shabaab iyo Jubbaland oo laba xabad iskala soo jeeda waa dhaqaale ku midoobi kartaa macnaha waxyaabaha minorka qofka bini aadanka caqliga leh oo insaanka ah fakarka ah wuxuusan qaadan karin waa mugti waxyaabahaas la iska qoraya marka waa iska nimanka ma aragtay meelaha ka qayliyo kale ma aragtay waxyaabaha maxshoodayaasha kale ka mid yihiin Zakriya Usmaan Cabdi Zakiya Soomaali Warbaahin City waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channel-keena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.